how to use sidoo loo isticmaalo how to use sidoo loo isticmaalo eat eat ka dabarnaan magacyaalaha eat eat waa animal animal score iyo waxa loo isticmaalaa tingis is used waxa loo adeegsadaa ama waxa loo isticmaalaa eat ka number one for tingis shayaalo without life shay aan nooleyn ayaa loo isticmaalaa eat ka aasid waxaa ka mid ah tusaale ahaan hiya isurbuug hoo buugaada hiya isurbuug hoo buugaada take it away la tag qaado number two waxaa loo isticmaalaa idka for animals xayawaanada we clearly waxaan si aan anaga wish aan u rabnaa to speak inaan la hadalno of them iyagii aan ula hadalno aasida meel lab ahaan aan female idig ahaan ula maran lab idig ahaan aan ula waran ayaan doonaynaa aasi u hadlayna marka sida he loves wuu jecel yahay asaga his dog iyagiis wuu jecel yahay an cannot do ma qaban karo ma samayn karo without it la-aantiisa asaga iyagaas la-aantiisa wax ma uu samayn karo adiga itka waa kaas ma dhihi kartid without him ilan waa animal the harshi falasta fil way dhacday an brok waxay ka jabtay itislek lugteedii itislek markaan coma ma laha ama wax ma laha apostrof xalada hamza comi apostrof kala duwiin apostrof xalada hamzada kor laaga dhigo kan hamza ma laha itis markaan waa lahaansha oo ah animal an tingisa loo adeegsadaa number three for a young child cunug yar oo dhalinyar ah example tusaale dad baby cunugaasi hastone wuxuu jeexay itiscalosis dharkiisii ayuu jeexjeexay waa kaas itiscalosis number four waxaa loo isticmaalaa aasida ee subject sameeye ahaan before ka hor ayaa loo adeegsadaa the verb falka to be ahaanshaha when marka waa the real subject sameeyaha dhabta ah flows u raacayo eg sida example garatiya tusaale it is easy way fududahay to find in la helo fault cilad it is easy way sahlan tahay to find in la helo fault cilad it is certain way iska caddahay daataasi you are wrong inaad khaldan tahay way iska caddahay it is certain waa xaqiiqo that you are wrong inaad khaldan tahay adiga waa xaqiiqo number five wiil waxaan ku jirnaa adeegsiga loo adeegsado ama how to use idka ayaa weyn ku jirnaa idka cayaar ma aha safa isaga fiiri to give waxayna siisaa idka emphasis adkeyn to give waxayna siisaa iyada emphasis waa adkeyn to the nun magacay adkeynaysaa or amas waxay adkeynaysaa burnan magacyaalka ama magacayay emphasis ku samaynaysaa waa xoojinaysaa ma say wa xoojinay aasida it was you who replied the message it was you adig ayaad ahayd wariyaha adiga ahayd who replied kii ka jawaabay the message dhambaalka ama fariinta kii ka soo jawaabay adiga ayaad ahayd maxaa ii khaldi aniga waa it was you adiga ayaad ahayd who replied kii ka soo jawaabay the message dhambaalka it was I aniga ayaan ahaa who kaasoo first warrantii succeeded guuleystay ama najaxay it was I aniga ayaan ahaa who kii first warrantiiba succeeded guuleystay ama najaxay it was you adiga ayaad ahayd who began kii bilaabay the quarrel murunka hadalada murunka ah number six in speaking waxaa lagu hadlaa of the weather hawada ama jawiga or the time ama xilliga waqtiga saacadaha in speaking marka la hadlaayo of the weather hawada or ama the time iyo waqtiga ama saacadda sidee aasida it is fine way fiican tahay it is 10 o'clock waa 10 o'clock it is 10 o'clock waa 10 o'clock it rains roob ayaa da-a it rains wuu da-oya ama it rains wuu da-a it rains waa uu da-aa it thunders wuu gugcaa it thunders wuu gugcaa ardayhe marka intaas ayaan ugu baxayaa how to use idka waa soo baranay bersal barnaamijka qeybii ugu dambeeyey waa baartigan waa qeybta ugu dambeysay waxaan sii gali doonaa garaamaro kale oo dhexgal ah oo aada iyo aada u muhiimsan marka laga faa'iidaysto ardayhay ha laga faa'iidaysto waa wax joogta ee soconaya.